xildhibaan caatoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo maanta igu waramaya hotel Osle ee magaalada Boorama ayaa waxa uu ka hadlay guddida ilaalinta hantida qaranka ee Soomaaliland, isagoona sheegay in guddidani ay la daaheen dacwadaha hadda ay soo bandhigayaan ayna tahay mid waqtigeedii laga soo gudbay. Xildhibaanka oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: hantida qaranka ma lunto, dhid kastoo leedahay waa la soo bandhigi karaa, laakiin waxuun baa laho dee waqti bay ku fiican tahay mas-uulku aad eedaynayso iyo mas-uulka shaqadan leh inay xisaabtamaan ay tahay. Guddida hantida qaranku dacwada ay hadda soo bandhigeen waa dacwad taahday waqtigeedina runtii ka dambeyso oo kadib dhacday dee muddana waanu ka hadlayno wax lahayn, ama heer qaran noqoto ama heer degmo noqoto ama heer gobole, war hantida qarankana ha la ilaaliyo. Mas-uulkan qaranka ama heer gobole ama heer degmo joogane inuu shaqaale yahay ciddii milatariga ku sameynaya dabagelaha shaqadeeda qabsato. Guddida ilaalinta hantida qaranka ee dawa seexdeen maanta waa expire been wadana ayaa leeyahay, waa hay-addii sharci dejinta, waa hay-addii baarlamaanka, waa hay-addii sareysi. Laakiin waxaad moodaa inaanay ehel waheyn inay hantida qaranka ilaaliyaan, way baalmarsan yihiin waqtiga ay maanta soo bandhigeen. War xukuumadda ay maanta hantida qaranka ay ku adeerida waa xukuumad meesha ka baxda, tu cusub baa joogtay. War taasi tagtay tan cusub dad hanti qaran ilaalinayso, dee walaalkaan waad ku soo yirdeen leedo cadaalibaad baasha ka dhigi lahayde. Hataad hanti qaran ilaalinaysaan guddida dabagalku oo waliba chairmankeedu ku akhrinayo golaha baarlamaanka. Tii hore tagtay tan dambe udxun xul saaran tahay tan dambe bal degmooyinka iyo ubaxa gobollada caasimaduna harsanine guddidu aad timaad gobollada iyo degmooyinka hana maraa dariiqyada wax ku ogaanayaane yaanay marin dariiqyada kuraasta wanaagsan loo dhigayee hantida lagu silunsanayo. Guddida hantida qarankana waxaa loo hadlay magac ahaan waa guddi fiican oo iska jirta, laakiin shaqo ahaan waa guddi aan gebi ahaanba roolkeedii shaqo iyo mandeetkeedii mid toonana aan gudanin weeye. Adu taagantahay qabsataabay ahayd, laakiin shalay maanta dib ugu soo noqon mayse horuna loo socdo. Kulley hantida qaranku way iska luntay, maalinteedii way dhaaftay. Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray oo ku aadan in la tixgeliyo go'aamadii lagu heshiiyey ee kasoo baxay guddidii nabadeynta ka waday deegaanka Cilaf Weyn in la tixgeliyo islamarkaana ay ku wada dhaqmaan walaalaha wada dega deegaankaasi. Guddi baa baxday dowladdii labeentii qaranka oo dhaqankiiya oo gobol walba iyo meel walba ka yimiday, waynu ku hambalyeynaynaa, waynu nugu ducaynaynaa dadka walaalaha ama ummadda walaalaha ee dhibaatada dhex dhacdeen. Waxaanu Ilaahay weydiinaynaa in Ilaahay istuso wanaagooda, xumaantoodana Ilaahay kala qariyo, Ilaahay inuu ka dhigo kuwii ehelnimadooda iyo dhalashadooda iyo walaalnimadooda garta. Ergeedu way ka soo noqotay iyaga isku hadhay, iskuna hadhi doona Ilaah weligood. Erge kastoo la idin soo diraa solutionkii halkaa ama ha hesho ama yaanay helin cidda loo baahayay inay solution ama xal ka gaadhaan, idinka weeye, idinkaa isku hadhaya, idinkaa isku deegaana, idinkaa walaalaa, idinkaa wada dhashay, idinkaa inana yaabtigiya, marka Ilaahayga wanaagooda tuso. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishiga caalamiga ee badcast 24 TV, magaalada Boorama.